بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي قوة عند السيد حسين وحنك تسنى حرون طبا في مقالة مغتشان بوحن يلسو حرير كتا تلايف كشاشة وقت هذا كان موضع وحنكو سوق دو جرني برامج كيني بيشتري سيرفيس وآن كو قادة لغينا سيدي آن او استعمال لهم برغرام كان بيشتريغا شركة ذاها أذيك بحية ashirka maanta waxaan uga hadli doonaa hadii Ilaahay yiraahdo sidii aan u titir lahayn hadii aan company ku abuurno programkan bishtiriga. Hadaba ashirada hore waxaan ku soo abuuray company loo yaqaan Buffer Auditing Firm. Ma noqonayo companygan midka aan titiraayo bacdama aan rabo ashirada soo socda in aan kugu tuso tusaalooyinka aan sameynayo hadii Ilaahay yiraahdo. Waxaa jira company aniga aan ku abuuray kaas ayaan rabaa marka in aan titiro sidii ashirkan maanta aan kugu fahamsiin lahay. Hadii aad fiirisid min yuska meeshan kugu yaalo kuma jiro amar si toos u qeexaya in aad titiri kartid kambani kamida kambaniyada programkan ku abuuran aanba hore aad ugu soo abuurtay meeshan kama helaysid. Waxay noqonaysaa marka in la sameeyo farsamo yar. Farsamadaas ayaan marka waxaan u isticmaali doonaa in aan kambaniyada aan ku titirno haddii aan ku abuurno programkan bistriga. Waxaan tagayaa file, intaa wixii ka dambeeya waxaan imaanayaa open previous company. Inta waxaa soo tag maya amba soo galayo kambaniyadii dhowaan aan isticmaalayay ayaa meeshan soo wada galayo oo aan furfuray. Kambaniga rabay inaan titiro wuxuu noqonayaa marka maamacaasho clinic ayuu noqonayaa. Kaas ayaan ku dhufanayaa. Automatically markii uu furayo wuxuu ku weydiinayaa in daaqad cusub aan rabay inaan ku furo iyo in aanan rabin. Waxaan leenahay marka daaqad cusub inoogu fur. Hadaba waxaa soo galayo kambaniga aan rabo in aan titiro, waxaana loo yaqaanaa maamacaasho clinic ayuu noqonayaa. Waa weynaynayaa si marka aan u titiro kambanigan. Marka hore waxaan rabaa inaan ku tuso programkan bishtriga meesha uu dhigayo profile-ka kambanigan aan rabno in aan titirno. Si marka aan u aragno profile-kiisa amba meesha uu ka yaalo programka bishtriga kambanigan aan rabno in aan titirno, waa inaan imaanaa maintain-ka, intaa wax ka dambeeya company information. Waana cashirkan cashirka horeeyay meesha aan tagaynay. Meeshaan marka qayb waxaa ku jirta loo yaqaano directory. Waxaa laga yaabaa marka cashirka hore inaanan si fiican kuugu sharaxin. Directory-ga wuxuu noqonayaa baadhka amba meesha programka uu ku seefgareynayo markii aan kambaniga cusub profile-kiisa aan sameynayno. Sida caadiga ah programka naftigiisa wuxuu ku jiraa C-da ayuu ku jiraa. Marka C labada slash program files times 86 waa meesha programka search software oo ah bishtriga uu yaalo waay. Kadib waxaan sii aadaynaa folderka loo yaqaano bishtri, waxaan ka sii aadaynaa folderka kale loo yaqaano company, waxaan dultegi doonaa folderka loo yaqaano mama casho clinic marka uu soo gaabiyo mam aish. Intaasoo kasoo qaatay CL-na clinic ayuu soo daabiyay. Hadaba kaas ayaa wuxuu noqonayaa marka folderka profile-ka kambanigan maamacaasho meesha uu ku haya programka bishtriga gudihiisa asagoo si toos u yaalo wax loo yaqaano sida gudaheeda. Marka meeshaas ayaan ugu tegi doonaa, waxaana titiri doonaa haddii Ilaahay yiraahdo folderkaas kambanigan amba profile-kan maamacaasho clinic ayaan si toos u titiri doonaa. Hadaba halkaas ayaan ka xirayaa, kanna waan iska xirayaa. Waxaan imaanayaa startiga, intaa wax ka dambeeya computer ayaan ku dhifanayaa. Haddii desktop-ka rabtid inaad ka tagtina waxay noqonaysaa inaad my computer ku dhifatid, intaa wax ka dambeeyana sida laba jeer aad gujisid. Waxaan imaanaynaa program file-ka ayaan laba jeer gujinaynaa. Intaa wax ka dambeeyo S ayaan taabanayaa si aan u helo Sage software. Waana programkeena meesha uga jira sida ayuu noqonayaa. Laba jeer ayaan gujinayaa. Intaa wax ka dambeeya folderka loo yaqaano bishtriga ayaan laba jeer gujinayaa. Company waa kambaniyada meesha uu sii dhigaayo folderadooda amba profile-kooda ayuu noqonayaa. Kaas ayaan laba jeer ku dhifanayaa. Marka waxaan raadinayaa mam aisha ayaan raadinayaa. Dabcan folderkan wuxuu noqonayaa profile-ka kambaniga maamacaasha ayuu noqonayaa. Saan ku sheegay kambaniga waa soo xiray oo aan rabo inaan titiro. Intaa wax ka dambeeyo hal mar ayaan folderkaas ku gujinayaa. Shiftiga ayaan qabanayaa, delete ayaan waxaan ka riixayaa keyboard-kiga. Ambaano shiftiga haya ayaan right click leeyahay. Intaa wax ka dambeeya waxaan ku dhufanayaa amarkan delete. Weli shiftiga uu haya delete ayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka si toos ah in aan uga saaro computer-ka oo dhan. Intaa wax ka dambeeyo yes ayaan leeyahay. Dabcan maamacaasha profile-keeda amba folder-ka profile-ka kambanigaas ku yaala meesha hadda waa ka saaray. Kor ayaan ka xiraynaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan kacsanaynaa bishtriga hoos aan soo dhiganay. Haddii aan marka file taabano oo kambaniyada dhowaan aan isticmaalayna aan fiirino, meesha waxaa laga saaray maamacaasha kuma jiro. Haddii aan marka open company si toos aan u dhahno oo aan dhahno yes,
oo aan meeshaan ka raadino meeshaan kama helaysid ma macaasho kama helaysid haddii aan mid u raadisid kambanigii aan hadda titira meeshaan kuma jiro marka kambanigi oo isqabo meesha ayaa laga saaray oo qaabkaas ayaa waxay noqonaysaa marka qaabka u titiri kartid maanta insha allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa inta casharka cashar lamida aan ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk wasalaamu calaykum waraxmatullaahi